بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كواحد يتشوقنا ديغان كاليدا ملولي وديغان آذو بلارن، والله صلى على سيدنا محمد تطبضن يكونوا ليهين ديغان كاسمان توحل القارسي بعو يبستيال بقول يا فرتن قيس بك فايد يستي. الحمد لله رب العالمين. وانت وجه السنيد ان وحنا ادي ادو ما حد نقينا ما حد الهي كذب جمعيه العون الاسلامي ورنتي محمد عدن اسكر ومسؤول كيهي وحنا لنا جزاكم الله خيرا. وقت اللحن بدني اي جرتو وانت وجه السنه هو iyo wax ay dhaxanta ka galanay u baahan yihiin bay ku soo agaagtay. Alxamdulillaahi rabbil aalamiin. Sadaqaduba waxay ka fadli badan tahay sadaqada waqtigeeda ay taagan tahay, yacni baahideedu ay taagan tahay. Waqtiga dhaxanta ee dad badan oo maatiya oo jilicsan oo agoon leh dadaan magartay subxaana allah. Qofka maanta husiya xadiiskii saxiixa waxaa qofka qof muslima xusiya isagana ilaahay huu xusiya maalinta laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta la wada qaawan yahay ee cidina aanay awood u lahayn inay eegto qofka kale. Qof walba naftiisu mashquulisay ee ilaahay qur-aanka inoogu sheegay yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa abiihi wa ummihi wa abiihi, hooyadii caruurtiisii gabadhiisii intuu jeclaay oo dhan uu ka cararay. Marka waxaanu leenahay jamciyat lcawn lislaami iyo maxamed aadan askari waxaanu leenahay jazaakum llahu khayran. Dadkii waanu gaadhsiinay alxamdulilaah, waqtigii ugu habboonana way ahayd intayna kale muslimiinta khayrka badan lana inay dadkooda u gurmadaan baanu runtii kula talinaynaa. Waayo maanta waa ogtiino dee waddankan burbur badan baa ku dhacay. Halka waxaanu ku soo gaadhsiinay isku tashi iyo in qof walba ka warhayo dadkooda jilicsan. Marka jazaakum llahu khayran intii ka soo shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa axmed cumar cadaani oo runtii inta badan ku howlan khayrka dadkii bixiyey inuu u gudbiyo inay halkoodii gaadheen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa sheekh aadan iyo qoladaa noo soo bixisay bustayaasha iyo bacaha, iyagana ilaahay ka tisaay siiyo, annagana ilaahay nagu anfado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa maxamed. Walaalahayo oo noo keenay alaabta bustayaasha iyo bacahaasi, aadasiiro noo keenay, waanu ducaynaynaa kuwii noo keenay iyo kuwii soo bixiyeyba. Ashar iyo xasanaad ilaahay ka siiyo. Waxay hayaan Allah u barakeeyo. Waqti loo baahan yahay oo abaar tahay ayaa lanoo keenay. Dhaxamuhuna ay aada jiraan u badan yihiin. Marka si wanaagsan ayaanu insha allahu aniguna wanu soo ducaynayna. Maqbuulay ducadaasi noqoto, waa la aqbalay. Toddobada xubneed oo malowle ah oo ah min labaatan oo boqol iyo afartana ayaa wax la siiyey bustayaashii iyo bixihiiba. Dadkii jilada sanaa ah ayaa si fiican loo siiyey weliba, oo aanu ku mahadnaqaynaa insha allahu dhammaantii boora idin ducaynayna. Xasanaadna ilaahay diga siiyo fiican.